fadlan walaalayaal maansan waa wehelkiinna sibiskaraab saardha gambaleelkana furdha hooyiibow hooyiibow hoow marwooyin yaa muudanayaal martidii maansanaa tihiin marwooyin yaa muudanayaal martidii maansanaa tihiin marwooyin yaa muudanayaal martidii maansanaa tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa masaaka Buurfool. Waxaa jira dad lacagooda laga tagay oo gadaal iiga soo sheegoo dhahay lacag aan soo dirnay, lacagtina lama sheegin abbaha. Marka waxaan rabaa dadkaas lacagahoodii inaan hadda dib aan u soo saxay. Waxaan rabaa inaan masaajidka ee macalinka aan ku wareejiyo 200 dollar. Waxaa iska leh Aamina Cabdullaahi Maxamed 54 u dambeeya lambarkeeda. Kenida Windsor ay joogtaa 200 dollar shamiinta hadii u baday tiri, balse waa la iloobay iyadoo warqadii hore lacagta oo luu keenaa inta na way ku jirtay. Marka bini aadan laleeyahay waa la hilmaama. Muraadkeeda Allah usoo diro. Cabdinaasir Muqhtaar Cabdi 50 dollar oo soo diray. Cabdinaasir muraadkiisa Allah saalim saaka waalidiintiisa wilaadiis kulli Allah ubarakay. Aamiin. Umujaatiya Ibir 25 u dambeeya lambarkeeda, magaceedana Naas ka bilaada, 250 dollar masaajidka hal iigu daray tiri iidane waa lacagii la iloobay. Muraadkeeda adduunya aakhira Allah usakhir. Umu Maxamed 16 u dambeeya ayadana waxay leedahay 250 dollar. Kontonkana waa kana 2017 250 haystaa. Muraadkeeda Allah sahlo waa Umu Maxamed oo lambarkeeda 16 u dambeeya. Waxaa ugu dambeeya Kenida Umu Cabdiraxmaan oo 839 u dambeeya masaajidka hadii ugu daray tiri ninkeeda dhiibta oo magaciisa Caa ka bilaawdo. Muraadkeeda Allah sahla intaa qof. Aamiin. Anagana saa nagu dhiibteena insha Allah idinku geli doonta. Ilaahay idinkii salaatadan idin kori doonta. Aamiin. Shamiintana ku gadaynaa wax kasto anaga injineer noo diran ku soo bi doonaa. Macalin aan ku celi Umu Maxamed oo lambarkeeda 16 u dambeeya Ingiriiska joogto 200 kontan ku dhiibay 200 masaajidka waay. كنتن دورنا عدالة إمامك قعدت كساريتي ما شاء الله ما رأيت كل محلات لا لا صغر لا أمين أمين معلي أمورت على أخبر العيان العقل إلوه واي حساب مركي لهاين وحباء استردر وأكتهاي لا ما أنسى وحي أتاين تا خفك والعقل سودي وناي شيلين كيس إنو دومينو العقتي صح ماشي لو تلقى اللو بحي والإلوه بكرا بن عادنا لي والا خلط دمي كرا لكن خفك العقل سودي بتاي ماشي لو تلقى لي وقتي نقطه لجي معني waxaa jirta gabar oo ayadana dadka muraadkooda taala usoo Allah subhanahu wa ta'ala gabadha la ku fursaday oo barnaamijkeeda aan soo deynay waxaan rabaa inaa ugu faa'iideysto dhaqtar lagay dhaqtarkii oo habeen ku umulisad haddana waxaan rabnaa insha Allah billahi kariim dhaqtar oo fiican yirdameeli bari oo sifti inaan geeyna insha Allah billahi kariim waxaan rabnaa inaan haafad ka soo rarno oo guri u jaarno cid alla ciddii oo dadkaas masaakiinta dhiban ee taakuleynayso 2 lambaraa saaran kan maansan iyo kan oo cidda marka kan cidda waa la xiriiri kartaan anaa og aamin waay waa idinka huwa waa abtiga waa la xiriiri kartaan wixii macluumaad wixii intaas ka dheer dadku waa la iska cabsanaa dhibaato ma fiicno wixii dhaca oo qadar ah waa say u dhaceen marka waxaa la dhahaa waxaan say u dhaceen mal dhahe see loo kabsadaa wixii macnaha sida loo siraad kori lahaa wixii waaba dhacday qadarta mugtaa marka waxaan ugu talagalay filinka inaa ugu faa'iideysano wax la faafaagane soomaaliya isku nahay wax ay tiraayaan male man satara ceeb akhii satara la qofka walaalka ceebka akhri ilaa isa ceebtiso qar qofkii dembi galan casi irabigiisa ay u taalaa haa laakiin waxaan rabnaa haa ilaahay wax ka qarsooneen marka waxaan rabnaa inaa intaan ka bacdi dadkiina masaakiin oo dhibka ku dhacay inaa kaliflan loogu darin wixii wax qabanaa way qaban karaan way wareysan karaan way la hadli karaan kaalmo weyn u baahan yihiin dadkana dad ehel leeyahay soomaali marka kolay khayr ay dirijina masaajidkan Buurfoolna 2 iyo 1 maxaa ku diray
marka masaakin insha Allah taala qaybti oo salaatada kor waa dhudhuuday dambaysa anoo dhiman baasiyadana dhudhuuday waxa shaqo bilaabina waxa bilaabaneysa ah shaqada sidoo soo ahay ha bishaanta oo 12 ah bilaabaneysa waxa kan kaliya lacagtan la ahayd lacagtan waxa yar ka dhiman ha shan bisha ah shan bisha shan bisha waa bilaabmaysa ilaa idinkii sidada ku soo ahay daboolka saarina ka bacdi labor fiino ka bacdi insha Allah shibcaan dabaqa kale ah horta marka salaad lagu dugto oo hoos la amiro وبعدين الدبخ كان ان شاء الله دنا بالدنيا بوس كده ورتكو هرت هالمر كان هرت هالمر دما ان شاء الله اذا لو تكون هالاركو وما سنتي انت برنامج كان مثل من عم كل ميدون شير جراي فيديو سبسكرايب لمانسن وتابع جليها بوشد وحيابها كمقن هذا وما سنتي سيده ادنو غرب تاغتين كومنت في عن لايك تاع بحسان sida uu soo dhaceysan sida uu u naxdaan wallahi gabadha hadda oo dhibo ku dhacay dad badan oo oday soo wacay odayaal niman gabdo hablo oo tiwa waxaan wax la qaada karma macquul maaha dawladda caab mas'uuli caab eblu caab culimadi caab ahoy had caab wallahi oo tii dadka caadi oo yihiin waxaa jira Cabdullaahi Faarax Sintiko ajira waa ka sii heer Sintiko waa ka sii oo asayna lacag 200 soo dhiibay dad lacag soo dhiibaa jiro oo lacagta waa la aruurina marka waxaanna hal mar ina cidi loogu farxiyo oo un adii lixdo bilo am sanadko waxay wax ku moodaa marka lacagta waa la aruurina daktarkan waa loo socona macallimo meel al meeshii cidas ku war dambeeyaan waa la idin soo gudbina akhyaarta laakiin waxba waa aruurineyna idinkan khair alaanisiyo waan sharafteen wallahi hal habeena ugu yaraan 1000 dollar lagu soo diri marka Cabdullaahi Faarax Sintiq wuxuu soo jeediyay gabadha daktar fiican in la geeyo gabadha niyada in loo dhiso maskaxiyan ina qof oo hawaye ah oo macnaha oo saas camal inay is helaan oo macnaha iid habeen habeen kale oo niyada u dhisto quraan la saaro taqtar fiican la geeyo adaa jir adaa ka adaa kaasay la dhaho la kuulkuuliyo qofkii oo niyada laga sii dilin qofka la xooga oo la kufsadana wuxuu la midyo yiri qof oo la dili macnaha dadka idinka waa idin noo sheegtiin laakiin iid qalbigaad wax dhintii camal wax ma dhaanto haa taas dhaan marka insha Allah waa la moodaa macni khayran ku rijina salaada la gala cashir jumca wanaagsan intii barnaamijkan oo hadda lacagaha dhiibina hadii aakhir muraadkood ala wasa أكرمنا
أنا ضعيف يدعو جواري إليك ربي مفلح من نظر إلى الوجه المنور جلال الكمال يا رب اجعل لي إلهي من تراه.